السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. دمان سحبتك حرا يوتيوب تشانل كينما جرافيكس وحدي رجعنا على عفمات قبطان وقت والبيديتها يقبل بعد كسو جنتين ستتمنى لك كسو عرقتين با كانوا عاشر كين الشناد حرفة عم ببرشدة وير ان كسو قادن اني هرا وحن سو قادن اي افر عاشر هدي انا داون وحن كولتن لين سو داو تسياد عاشر كان الشناد نادو لقبصتو عدفة انتو ان عشر كان عشر كور ريوح نقول سوق عادنا إنسرتي إنكو إنسرتي دمانتي بقى نصور لما يسترني يعني كلام كي إنسرتي لا يقانو ما أنتوا حن قانو دونا حلا يقانو ديزاين هذا بقى ديزاين سيانو قادنا كورال بس هو كو بيستي وحال كان صور دكتي هذا بقى يمو سوعنو وقهر ديسمبر كان صور فرتو حال كان حكاها قبنا يا قبلنا لا يقانو دوكمنتي دوكمنتي فورمانتي ولا يقانو وكورال كان بتجس كلو جه قاعدية طبعا تصور هانو كلام كادي عن تجس كان هذا غريستو كنترول إيه عن تابتو واحد ركتها تي تلاذني وحيس maxayna qoraalkay kale bedelaan kamigciisu xalo yaqaan basic waxaadii aan ku dhufto qoraalkay wala yar yareenaya kana sidoo kale wada aragta wax ku dhigaya isaguna waa simple oo zero normal ku dhigaya marka waxaan qoraala ayaa dooran doonta key ku qanciya dhamaantiba oo qaybta designka ayuu ku jiraa dabcan hadii intana ay ku qancin waayaan waxa soo furan doonta dabcan ishaayar ba soo furan doonta oo halkan waxaad ka xulan doonta title-ka ku qanciya amaba aad u baahan tahay insha Allah okay هذا هو التيتل كاو حبوب بهني هاي وبهنان دونا وحلايا كانوا كلر بو بهنان دونا قبلتن كحكتا إن دوكيمنتي فورماتو حكوا شرتا قبلنا لايا كانوا إن يعني وتايمز كلر أو كلر كا كميت كا أو يعني إمك هتسأل هانا وكله هل كم واحد ركتا كلر ده أيام كل دام سن كريا يعني بروتش جاي كان مر كان ديار سنايو أيو كلر ده يكون دامين دونا إن شاء الله قبلتن وحلايا كانا qaybtan waa qaybta kaarka san hore kugu sheegay qaybtan waa qaybti fontiska oo hadii imi kan soo furto waxa aad arki doonta in yaani ugu yaani uu habeen doono farteeda laakiin hada tan inaanu sababta aanu tan u habeenay waxa weeyaan yaani sida caadiga barnaamijka office wuxuu leeyahay font smell lagu habeeyay kan waxa weeyaan waa document formatting baa loo yaqaan oo xeeba documentiga la xiriira okay kan waxa weeyaan magaciisa waa paragraph kana paragraph ka badana waa taqaan ama filaya kan imiga kan waxa kan xalo yaqaan waa no paragraph space oo yaani space ka ay soo dhaweynaya imiga tagas kan u fiirso isha ku hay markaan doorto ka no paragraph space yaani wax paragraph ka space ha u dhaxeysiin bal wuxu ku sameeyo qoraalka indhaha ku haya waa aragtay isku soo dhaweeyay kana sidoo kale wada aragtay isaguna uu kaleera fogeynaya kana sidoo kale wada aragtay dabcan aan xog buu kala durkinaya space bar badan buu gelinaya kan hoose aad buu si kala fogeynaya marka si fiican bad inta uu faahantay ma filay insha Allah kulli kan qaybtan waxa ku jirtay xilliga qaar effective ku jira effective hadii aan ku tusay isagana uu yara fiirso haddana mika aan doorto mid kamid ah tusaale ahaan oo kale mika aan ku dhufto tagaska ahaanta effective ahaan baa lagu talagalay in loo adeegsado marka qoraalka iyo xeebaha noocaas ah okay okay aan halkan hadaba intaasii ayaan ku fahanay insha Allah ta'ala waxa loo yaqaan design halkan waxa ku jira waxa ku yaqaan document formatting okay qaybta halkan waxa ku jira qayb loo yaqaan times kani tala waa maxay sida ku soo aragtay ba Mrs. yaani powerpoint ayaa badanaa aad ku aragtay ma filaya oo powerpoint lagu adeegsada okay oo yaani colors uu sameeyaa design kaaga ama wajahadaada okay salaahan oo kale imi ka waxaan tusaale ku soo qaadan doonaa in qaybta labaad oo loo yaqaan yaani page background waa halka aan maanta uga socono design waxaan kala oran wax laga yaabo in aanad badan aanad isticmaalin laakiin marka weel la joogo waxa aad u isticmaali doontaa waa qaybta loo yaqaan page background wuxuu ka xiga dhanka right ka amba midig taa uu ka xigi doona oo waa qaybta kale waxa loo yaqaan watermark baa loo yaqaan waxaan watermark waxa weeyaan qoraal yar oo lagu dhex qorayo yaani warqada salaahan oo kale imika hadaan click siiyo oo fiirso watermark baan u baahanahay inaan ku fariisto ku sameeysto yaani tagaskayga marka hore waxaan dooranayaa halka watermark kadibna waxaan ka xulan doonaa waxaan watermark kan u baahanahay in la igu sameeyo tusaale ahaan kan waxaan rabaa in kan la igu sameeyo kaasad marka hore dooranaysa imika halka waxaad aragtaa warqadaydii in yaani watermark dhexda layga mariyay warqad copyright oo kala ah oo cidii itxaanka qaaday cidii dokumentiga soo sameeyso kala la igu sameeyay hadii aad u baahantay inaad wax ku qorato watermark gaagana waxa tagi doonta qaybta custom ay ku qoran tahay custom watermark dabeetana qaybtan ayaad ku qoran doonta waxaad u baahan tahay anigu waxaan ku qoran doonaaba u fiirso man graphics ma ku qoran doona okay halkan waxaan waad nidaamsan kartaa tan leftirkeeda waad nidaamsan kartaa oo tick time ka haday halka tickta aad ka qaado u fiirso halkan imi ka hadii aan tickta horsanta loo yaqaan asar halkana waxaad ka dhigi doonta mid aan horsanta lahayn qaybtan imi ka hadii aad ka qaado tickta u fiirso on apply iraado amba okay iraadaba okay
waxaad aragtaa in halkan tagaskaygi ma graphics lagu qoray waxaad aragtaa ma graphics ba qaybti watermark-ga lagu qoray oo yaani si fiican buu uga muuqanaya marka watermark wax loo yaqaan calaay kul xaal waa lead ka yara khafiifka warqadaada ma document-ka ka hooseeya okay qaybtana waxa loo yaqaan waa page color page color ku xukaa saamaxaya hadhow tola warqadaada in aad markaad hadii aan daabacayn in meelaha marka document-iga ka soo jeedinaysid percentage oo kala yaani meelaha aan ganacsigo kale sidoo kale ardayda marka isku timaado kale yaani waxa jira in aad warqadaada document-kaaga soo diyaarsato badana warqad aad ku qoran document-kaaga waa inaad kaaru sameysaa tusaale ahaan kale midabadan baa mid ka mid ah ka dhiganaysa warqadaada waxa ka dhiganaya tusaale ahaan kale midab yaani iska caadi muuqanaya okay imika hadan markasto midabka bedelo tagaskuna la bedelmiya tan imika aan cadaan ka dhigo tagasku xunoqonaya black hadii aan ka dhigo red tagasku xunoqonaya black midabka ay waxa smash gareynaya colorka smash gareynaya okay la soco midabka colorku smash gareynaya mar walba marka kale dad halkan bad ka doonaan sakay ku qancaya imika hadii aan ka dhigto tusaale ahaan oo kale kan oo kale imika hadan click siiyo warqadeedu waxa aragtaa colorki waa laga bedelay already colorki warqadeedu waa laga bedelay waa aragtaa marka qaybtana waa page colorki kullayde waa muqaalada ku ceeshan doona insha Allah inaad fahanta rajinaya kan ugu dambeeya wax loo yaqaan waa page yaani borderski tusaale ahaan oo kale imika hadan click siiyo hadii aan frame ku xulayo page kayga hadii tusaale ahaan kale frame ubax amba lead wixii aan u baahdaba aan gelin lahayo page kayga waa qaybta aan ka adeegsan doono hadii imika aan click siiyo dabcan u fiirso halkan wuxuu siinayaa ikhtiyaar ah in aan ku sameyn karo shadow and boxing yaani 3D tusaale ahaan oo kale imika hadii aan boxing ilaado halkaas ay isbedelayso oo fiirso halkaas ay isbedelaysa hadaan imika shadow doortana halkaas ay isbedelayso waxa aragtaa halka in hadh laga gelinayo okay halkan oo kale idana sidan buu iga dhigaya marka badanaa waxaad isticmaashaa hadal lead u baahan tahay meelahan layman kar koon sare wax loo yaqaan waa style oo line kan bad isticmaali kartaaba imika hadii aan okay ilaado warqadda wada aragtaa line baa lagu wareejiyay okay warqadda aan cadaan ku soo celiyo horta si aad u fahantaan imika haratay warqaddii waxa lagu soo wareejiyay and line yar baa lagu soo wareejiyay badana marka iga saamka la qaadi waadiga arkay waxyaabo noocaas ah okay hadii aanad u baahnayn line aad u baahantay waxyaabo kale oo baxa sida cover-kana ishan yar hoosa soo furan doota okay kadib marka aad soo furato aan afwan qaybtan hoosa soo furan doota loo yaqaan magaceeda RT RT marka aad soo furato hoos baad u wadaysaa yacni halkan waxaad ka dooran doontaa waxaad u baahan tahay haddaan u baahanahay timirtaas oo kale imika okay okay maan isku oranaya waad aragtaa waxaad aragtaa in dan garoonkaygii laygu soo wareejiyay yacni beejkaygii okay haddii aan u baahnayn cabirka yareeyo timirta xaggan waxaad ku aragtaa tira kaaga soo baxda tiradan baad yareyn doontaa waxaad ka dhigi doontaa 30 halkan la soco halkan baad yaraanaysa okay meelahaasan ka dhigay imika hadaan okay raado eeg cabirkii amuu uu is dhimayaa yacni uu is yara yareynayaa marka insha Allahu ta'ala maanta waxaan baranay saddexdan qaybood ayaan baranay background wax loo yaqaan page background document art iyo qaybta timeska insha Allahu ta'ala 10 ka 10 xirna waxaan ku baran doonaa qaybta layout oo wax badan ka badan doona sababtan 10 ka oo yar yareynaya waxa weeyaan in aad wax badan fahanto waayo qofka mar walba oo xog yar la siiyo maskaxdiisu way qabanaysaa isaguna uu soo dabaqayaa marka insha Allahu ta'ala 10 ka 1 ilaa 10 ka hadii aad nala socotay waxaan aaminsanahay inaad weer meel fiican aad marinayso wax badan aad ka faa'iiday insha Allahu ta'ala sidii aad channel-kan aad ku xiran tahay u sheer garay asxaabtaada jecel barashada computer-ka graphic design iyo macluumaadka kale technology-ga sidoo kale hadii aanu channel-ku subscribe ku saarnayna fadlan subscribe saaro si aad uga faa'iidid casharada aan halkan kula wadaagno dhalinyarta aad baad mahadsantiin waan inoo yahay 10 ka 6 sidaas iyo salaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh